hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow Soomaaliya oo uu wehelinayo maamulka degmada Doolow iyo taliyaha nabad sugidda degmada ayaa kulan ku yeeshay gudaha degmadaasi. Kulankan dhex maray mas-uuliyiintan ayaa looga hadlay xaaladaha kala duwan ee ka jira degmada, gaar ahaana arrimaha bini'aadanimada iyo sidii hay'adaha samafalka u gargaari lahaayeen shacabka ku barakacay gudaha degmadaasi, iyo sidii looga hortagi lahaa cudurka safmarka ah ee coronavirus oo wejigii saddexaad ku soo bilowday Soomaaliya. Maxamed Xuseen, oo ah madaxa xiriirka iyo mashaariicda degmada Doolow Soomaaliya, ayaa warbaahinta ugu waramay waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankan. Shirkanaga maanta wuxuu ku saabsanaa isfarasho iyo xaaladaha guud oo deegaanka ka jiro. Waxaa ka soo qaybgalay mataqaanaa taliyaha ammaanka ugu sareeya gobolka, guddoomiyaha degmada, maamulka qaybiisa kala duwan, hay-adaha UN-ka, kuwa internationalka, kuwa lokalada ah, iyo waxaan ka hadlaynay inta badan xaaladaha deegaanka ku sugan yahay oon uga falanqaynayna abaaraha iyo mataqaanaa maadaama deegaanka naftirkiisa degmada Doolow meelo hoos imaada ay dagaalo ka dhaceen, ay dad fara badan kusoo barkaceen deegaanka, dadka oo gaal u noqday hay-adaha si u gargaari lahaayeen. Waxaa kaloo jira barakacayaasha meesha sii jooga naftirkooda in ay mataqaanaa baahi fara badan jirto, kuwaan Doolow ku sugan iyo kuwa gobolka Gedo dhammaantood kuwa sugan, in ay isku xaaladiin dhammaantood. Si gaar ah waxay faahfaahin dheeraad ka bixiyay in hay-adaha deegaanka iyo dadka bulshada oo dhammaan si wanaagsan ay wada shaqeeyaan, ka xafiis ahaan iyo ka mataqaanaa maamul ahaanna waan soo dhaweynay, aad baan soo dhaweynay. Waxaan kaloo ka hadalnay mataqaanaa oon focus ka saarinay dadka barakacayaasha ah, inay u baahan yihiin caafimaad, waxbarasho, biyo, dhammaan waxaas. Waxaan isla garanay mataqaanaa in degmada iyo guud ahaan gobolkaba, in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, in wixii laga tarkaray degmadan iyo guud ahaan gobolkaba in laga taraayadana waan soo qaadnay. Wax wanaagsan bay naga dhaheen, insha allahu tacala. Waxaan rajaynaa wixii aan ku wada hadalnay inay wax ka soo bixi doonaan haddii la raado, oo aan la dhaqaajino degmada iyo hay-adaha ku sugan iyo dad waxqabadkooda inta insha allahu tacala haddii la raado. Waxaan kaloo ka hadalnay mataqaanaa shaqo abuurkan ka hadalnay. Waxaan ognahay dhalinyaro fara badan oo iskuulla soo dhameystay iyo kuwa mataqaanaa jaamacado soo dhameyntay inay deegaanka joogaan, aan ka cabsanayna inay tahriibaan ama ay argagixisada ku biraan. Waxaasoo dhan baan u baran dhignay. Marka waxaan ka rajaynaa insha allahu tacala wixii aan wax ka nari inay ka jawaabaan haddii la raado. Deegaanada gobolka Gedo ayaa ah kuwa inta badan ay ka dhacaan xaaladaha bini'aadanimo oo ay ugu horreeyaan abaaraha iyo fatahaadaha mararka qaar ay saameeyaan wabiyada. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.